gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleban Maxamuud Aadan ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xukuumadda cusub ee dhawaan soo dhisay madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi asagoo gudoomiyuhu hambaliyay xukuumadda cusub ee hadda la wareegtay talada dalka tiina wax ku qaata oo inay naga run tahay aanan dib u noqosho lahayn dadka dimuqraadiga ee doonaya inay horumar gaadhaan nahay isku duubanahay taasaa muhiim inaanu biddaayo isku duubana oo dinaan isku dreeraan isku duubnayni doorasho ma geli karo iyadaa waxaa warra dala qaato aqoonsiga iyagii ah hortaageed iyagaa hortaageed dee sii daaye intaasaan ka baryayna intii uu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo intuu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo inuu wadaninimo iyo daacad iyo cadaalad ugu ruxo allaale wax kalaan ka rabnaa ma jir horumarku uu imanaya waanaanu israacaynaa intaasaynu uga baahanna inuunu hogaamiyo midnimo inugu hogaamiyo iyo walaaltinimo dawaariga u diray madaxweynaha la hadlaya iyaga la hadli maayo madaxweynahaana markaa madaxweynahaanu annaga xilkaan noo haya isagaanu kula xisaabtamaynaa wixii iyaga ka gaabisa Cabdi Samad Ali Axmed Star TV Hargeysa.